kalfadhiga soddonaad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu shirgudoomiyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo weheliyo madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sheelici ayaa lagaga dooday xeerar iyo qabyo qoraalo ku loogu qaadayo adeegyada kala duwan ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cod gacan taaga geliyay xeerka xafiiska gariyagaanka guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaynu gacanta u taagnaa xeerka xafiiska gariyagaanka guud ee qaranka intii ogol la siiyay gacanta taag شان يلا وات يا ديدن كامسي ساسو كونسح انت كدب افيين كمدحناها جمهورية سوماليلان مدني محمود ورسمة شامع أي فافاهين كبحيي حيركا أي عدك أغلب يدا كو أسعيين قولها وسيرة جمهورية سوماليلان إيا قيبها أو ككو بني هاي حيركاس وقيحيا حلك إيو واجباتك حفيسك غريغان كقود كان كوبان ديارينتا قبي قرال لدى حيرركا حكومة دعوريسو لطالينتا شرعي إردامان بهايدها الدولدة متلادة دعوذها مدنيغا إردامان هايدها الدولدة إيو سوصاريدة فافينتا رسميغا إقودهان با حيرركا أنصحاي إقرانكا سيدو كالي وحاك الفردقان لغو قيبي نقولكا سياسة دا shaqaalaha rayidka oo ay soo diyaarisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo nuqulka wax ka bedelka xeerka shaqaalaha rayidka golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa fadhigoodan warbixin kaga dhageystay wasiirada wasaaradaha macdanta iyo tamarta iyo biyaha sida uu warbaahinta u sheegay afayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maxamuud warsame jaamac kal fadhigan golaha wasiirada waxa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta oo ku dheeraaday ahmiyadda ay macdanta iyo tamarta u leeyihiin guud ahaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana golaha u soo bandhigay qorshe hawleedkooda sanadkii dhamaaday iyo sanadkan soo socda ee ku aadan sidii dalka macdantiisa si looga faa'iideysto loogu soo saari lahaa looguna heli lahaa maalgashi caalami ah isagoo wasiirku sheegay inay diyaariyeen siyaasadihii lagu hagayay waxa kale oo wasiirku golaha wasiirada u sheegay in ay diyaariyeen siyaasadii tamarta iyagoo ay ka duulayaan siyaasadda madaxweynaha ee ku aadan in dalku uu helo koronto ku filan isla markaana ay qayb ka ahayd barnaamij siyaasadeedkii xisbiga kulmiye ee xilligii ololaha wasiirka macdanta iyo tamarta wuxuu ku dheeraaday in Soomaaliland rajadii laga qabay in shidaal la soo saaro oo sahankoodii hore u sameeyeen shirkado badan oo caalamiyay iminka loo guuri doono wejigii labaad ee ceelalka shidaalka loogu qodayo Soomaaliland si qarankeennu uu isku filaashiyo u helo waxa isaguna golaha wasiirada warbixin ka jeediyey wasiirka wasaaradda khayra ee horumarinta biyaha mudane Saleeban Yuusuf Cali Koore wuxuuna ku nuuxnuuxsaday sida ay uga go'an tahay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Garbadeenka ka yahay in shacab weynaha reer Soomaaliland laga haqabtiro biyo nadiif ah oo ay cid waliba hesho wuxuuna wasiirku ka dhawaajiyey in muddadii ay wasaaradda joogeen ay dayac tireen ceelal fara badan isla markaana ay dhiseen oo hirgeliyeen ceelal badan isagoo sheegay in qorshahoodu uu yahay sidii biyo ku filan magaalooyinka waaweyn iyo miyadaba looga gaari lahaa Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiid تلفيشن كقرن كجمهورية سوماليلاند حرونتا قصر مدحتويدا